kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ikhtiyaarta wadanagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada waxaan hadaa wadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalka Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada geeska Afrika qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaanka Walloya amxaarada oo ay gudoomiyeen xoogaga faano kuwaasi oo ku sugnaa ciidamada makalaka ayaa aad u tiro badan waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu dhiibaan haddaba xaaladdan waa xaalad khilaafsan oo soo wajahday ciidamada makalaka ayaa ee dalkaasi Ethiopia ayay gabi ahaanba qaada dhigaysa warbaahinta dalkaasi Ethiopia dowladda Eritrea iyo waliba Djibouti oo indha waalaba khilaaf uu ku soo kala dhex jiray ayay dowladda Djibouti waxay codsatay in si degdeg ah loo xalliyo xaaladaha ka taagan gabi ahaanba labadaasi dal waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shir kula jiraan idhaahdee guddiga fulinta iyo aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya taasi oo looga hadlayo gabi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida arrimahaasi oo soo baxay ayaa qaar waxay sheegayaan in la doonayo in madaxweynaha lagu qanciyo in la mideeyo deegaanka Oromiya iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida hadaba arrimahaasi waxyaabaha ka jira iyo waliba warar iskhilaafsan oo ka soo baxay joogitaanka madaxweynaha ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya oo qasan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo weli ka shaqeynaya in uu sii kala geeyo ummadda soomaaliyeed dhanka kalena maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu rabo in uu meel inay u meel mariyaan gabi ahaanba guddi doorasho oo asagu uu soo malmaluuqday hadaba xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada geeska Afrika ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena waxaana barnaamijkay ugu weheliya saaxiibkay doctor Shido asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika soo dhow ninka lagu magacaabo doctor Shido waa dhawaay saaxiib faan waxay sheegtay in ciidamada 2000 gaaraya ay godoomisay deegaanka Wallo maxaa ka jira aad iyo aad baad mahadsantahay Colonel Frog Godow horta xaaladu aad bay waad tahay gabi ahaanba ee gobolkaasi Amaarada gobolkan waxaad moodaa gabi ahaanba inuu faraha ka baxay ciidanka dawladduna inay gabi ahaanba ay ku jabeen oo lagaga awood batay gabi ahaanba ayaad moodaa dagaalka xoogan ee u dhaxaya ee faari iyo dawladda marka xaaladda oo aad u adag dawladdu waxay qaaday weerar rogaal celisa oo maartay ay ku doonayso inay maartay ay xoogagan aadka u hubaysan ee dagaalka khareer kula jira ee dawladda in gabi ahaanba maartay si weyn loo muuqoniyo marka dagaalada iyo furmo hor le ayaa waxay ka qarxeen gobolka Wallo ee deegaanka Amaarada ayay ka qarxeen dagaaladii markay qarxeen nimankii faarada waxaad moodaa istaraatiijiyadda ay ciyaareen inay ka weyntahay tii horeeta ama maartay dagaaladii hore ee ku jireen marka ciidan aad u tira badan ciidan aad u tira badan oo maartay militariga Itoobiya ayay dawladdu daabushay waxay geysay gobolkaasi ayay geysay Wallo ee dhulka buuraleyda ee gurmadkaas dhaxda ayaa loo galay dhaxda markii loo galay ee gabi ahaanba ciidankii waxay noqdeen kuwo oo iska horto iska caabiyeen laakiin faanad waxay sameysay inay ciidamadaasi gurmad dambe helin jaha kasta way ka xidhay ciidankii marka waxay leeyihiin saddex bari waxay dhahaan godoman ku jiraan waa si saraakiish halkaas joogta ay warbaahinta ay la wadaageen marka faara guudamisay ciidamadaasi waana ciidan 2000 ka badan waaye dowlad aad sabayna ka baxeen gurmad beena u tageen halkaasi gurmadkay u tageen oo dagaal ciidamada kula jiray kuwii faanada way afjartay kuwana waa la godoomin marka kuwana waxay leeyihiin annaga godoman ku jiraa nolomana soo gurman karo faanadiina meel ayay faanadiina way kala xidhay marka ciidamada sibay u qarimay warbaahinta Itoobiya baa qaaday dhays adistan baa wuxuu qoray in ciidamada 2000 ka badan ay fursaday ku dagaalamaan ay waayeen meel ay ku soo laabtaan ay waayeen oo faara dhan kasta minooyin baa kaga xidhay buundooyinka ma qaraas buundooyinkana ayay qarxisay marka ciidamadaas aba gaajo leenaysa ba leley marka faarad waxay leedahay laba xabo soo dhiibay laba xabo soo keena marka waxaad moodaa nimanka horta faanaha waa dhaylsan lahayd awoodoodii awood waxa soo baxay caadi ahayn oo gabi ahaanba dawladdu ay hadda ay qus ka taagan tahay ayaa soo baxday dagaalka deegaanka Amaarada waxaa lagu qiyaasay in uu dagaalkan dagaal la mid ah ina dawladdu abi gelinba gabi ahaanba mayna gelin ba la yiri dagaalkan dagaal la mid ah mayna gelin ba la yiri abi axmed
وير أن كلا جوكس لهن أيو قاضية وعر يقول أها أيو قاضية إن تبع عيدا كدولته وحقول أمينك كين عيدا مدى دولته وحالا قرالا إياي تقال خقيب تاكا قاضنا يان ودقال عيدا تربضا لدرا يؤون مرنانا قول لغا كينين سوكر وحالو لي فانو وحي اسكو بلارسي إتوبي يسودين حتى أدحي كبيهان بايضا قبصت دولت هل تاكا كمجوت هل تاكو وحا هل كاكا سعودانا وحي كوك تاين مالا بالير ولو حتى فاند وحي معامل لسا ما يستطي سودان ما معامل لسا فيست دولت السودان أي معامل لسا ما يستطي وحيد لسا بسر عدمد السودان بيسار كامبا وغدا الشاكيستان فاند اللغو شيك ما أحبا اللغو لأي هاي جمال عادي ما ومي ومي لترك إتوبيا با فاند اللغو شيكيو سراكيش عيدن كي إتوبيا إيه هوري أبي دفاع جري أما أودك ألمي جري أما عيدن كي أبي ودلع سي وقت تكريا يا كمدة جنرالا لا سعود ملتري إتوبيا أو السودان تلا مع وحتى هوري وحلو لي حدود كاس كشقي كشقي جري أيوة مركب الدولة حق هذا جري ما أنت أيوة فارد جري يا حدود كجوان بدل كي غبصة دين وحكى مدة تليه جودة ملتري اللي يبورس كدين كحمارة كمدة راكيل بدور ملتري إتوبيا وزارة الجشان دك كجلا كمدة مركب فارد ودولة وحدود أنا لا يل سنكرين أنا لا يل سنكرين وين حالة ذلك إتوبيا أنا فرقوت أدولته أدون كنا حكم غرات كعي إتوبيا أنا وده خطر عقد صرت إتوبيا حيل لا سمي أما لا سش شقيان إن أنا جرين دولة أبي قبل كود عاي قبل يا ود عاي وهو قبل كود عاي دولة دي أدون كنا بكسر جسدي ده كلا هدي جزء هذين اللي جاي أول بطل وجم هذا أكيد قال من عالم كين وكله نوع خلدان تورت سياسة ده أساسا وجه ورير أبي جه ورير كي أبي دو عصلة أيه هذا كجرا وهو جرا حتى الشري ما لما الشري فأنا أربعين تدو حكب بهين أنا إذا ما دي أوتر هذا بند السودي بين أيه وسكت سعودي ماتين وأنت قال قل أنا هوب كانن سالن ملتين سو رجين وكان مركا حاجة أبي أعمل حاجة مركا محد ديدا يا إنا وذا هذا اللي ما كان توصل لفورتو أو حالة الله بس اللي يا محد ديدا وحد ديدا يا وقت وذا هلا ديار وهاي مجرفة أنا وقت كده اللي قال لهم يروح بورها تولدنا أي مجالين كوين ولا قعدت كويسي رقم حجر أحمرها وجود السرعة وكمدها وزير كوريا ما يتبدأ إنك الإجراء ده ما كان مكانا يسراكيل بدن أحمره حتى ما مضي زهر ووق مدحوينها دلك يتوب يا كمدة هيد وبحجر أبي وش شيء أنا يفهمه وهذا هالك كيني كران يفهمه ديار وهذا هالته حتى مدحوين كوين دين أحمره دلسيون إن الديار وين كوكان حسين لكن حبدا لجوجو أبي أختي أسبوع جوابي أنا أقول الله ما حلو جمع هذا أرجع حساب ومن قرشيس أما ما ديار سني وقتها أنا الله على الجمعة يعد ما أرتاح أمر ديدو قروات أنا الله هذا وما ديار سني بيل تريز الرجال واحد إنه ممكن تغير بعض مشاعر كايسان لأن يرى أحمرة هي اللي هو بلقى رتاعن ساعات كست تراود ويبلن كرتها تولد بعض محلل اللي زي إرتري السودان مصر يحلل اللين دلك دي بيتزا لقيت تري أقويان كأحمرة لما دلك دي بيتزا كوشرين سين برامج أوبا جن قبل أحمرة إنه لو بربورنن هوش حكي بدل أبي وادي شركة ولو كلك عاي وشركة لما كان مكاننا كحنا قي هذا نحرك لك هاي قاعدة يلي وير لما كان عدو والله الله يزاق وير سؤال دول دي كمان تسن سيد عدو برامج عدو إلى ما كنت لما كي أبي هالكاس يسكو جفين لما كان أبي سياسة وهري وأنا سياسة وهري تكرهي مالك سياسة دل كتب غفزان نين كلا شكل بالله بوا دول ده تأكل قيبو كلا ولش قيل لا مجزدي وأضيف وين مدرر سوش قيني لما كي يزاروق وجا واحد هن مش هتون تكلع تي دجال كيسودو سعد واحد عادي إنه عيدن كتب راح نحن سديبان إنه من الترجي سديبو إنه جرنال الأحمر سديبان إنه جرنال الله الله عيدن كيسلا شقين جرين إنه ده هندل خلا بتبادنا يا حبده جوجي إنه أبي دل كرنا قال الآن غو مشار الآن دعو ما أرتى واحد لسكوي ما دبل لوايو أيه دعو عيدن كتب هذا مشار ماله واحد مشار وإلين مال التهريب ياش سأقول قول عيدن كتب تقول يا كتاب التهريب أقول قول أيان مرك أبي واحد قرش أو هيو ماله فاني أبينا ويسورين وحلو كلا بحد ورانا وأد السبب قومي ده ورمضة يا وحيلة أبي أحمد أمارت هاي أمارت هاي دجالن هجوجين أنا أفكر بتاعن لكن حكت وحي الشيء سبب دتك سديبيا إلى وجب بدن تاي قومي ده ورمضة بق وكعجزت أبي أحمد ما دام عدم مشارلين تلقي ورمضة سنين أمارة ورمضة قيبة جالا أنت
تبدأ مقالة قولة أنت بندولة دكتور ماسكر تقولة هو قالة هو قالة يتوبه وده ما ده ربان هذا أوروبي يا جودة أوروبي مسلمين يا ود يلا نأكل يا ده أوروبي كله سواده مركا ترك أنا حيلي هذا أبي وفشل وكذا ما تي حتى سو كلام قدر ما اللي بس شل أبغى حبس يلون عدي شن إيه تمزر جاد وعيد ماذا سا عيد ما مرتير كتوبيا كو وقميت أحمر لما قميت أحمر ده واكو يا حبس يلون عدي واكو وحيد ديدن نكاول قلنا قبل أحمر ده كده ها كده قالمان هي جديدين أمر جديد يسميان أنت بحبس قالوا رعي شلا تسبل وحده ما فهمت برك هوش وهول الزوت ترى إنسان يسبدل بان الدلك إثيوبيا واحد يسبدل ويك أيه كسر على حلا دجال كده سيد بقى إيراده أبيد قالوا كده قالوا ما هيو مرة دم ما تسبد أحد كبد لا ما نسا وأنا اللي وكلا تي أسوق لكن كلا تجور ما أبيه أبيه دان حكومين إجا ما دم بينا يسوى ويحز هوش عم بانس وحده رمضان وحيلين نيو سكعت كيسو مالكي باش وكاله ماتو وما اركي انا ماشي كان على يوتيوب وكاس دبل يا الاديات بو مهسن يا شده انت بدن وحو فوكس كسارا اما با او سو اخريا حالده يغو دنبيه دلكاس يوتيوبيا ما دام هاد ياد او دوم دوليلو حوغا غفانانا وا دب او وحويان ورباينتا يوتيوبيا ايا انت بدن بقوريسا وراركا ان ميشن ان كسو دينينو يوتيوبيا iyo maxaan ku dhahay gabi ahaan ba xaaladda geeska si fiican aan ugu qaada dhigi doona laakiin bal aan u wareego ninkaasiga laftigiisu aad uga faalooda wax badan ka qoraad gabi ahaan dalka Soomaaliya kana waraba waa master mahad oo asagu laftigiisu kamida wariyasha ka hawlgala ee warbaahinteena marka mahad oo hadii aan kugu soo dhaweeyo xaaladda dalka Soomaaliya iyo Ethiopia meel xun bay maraysa laakiin waxaad mooda wadaadkii Xasan aha inuu san xaga Ethiopia awooda saarin laakiin awooda saarayo sidoo uu ku soo noqon laha shirka maamul goboladeed ayaa la tilmaamaya inuu magaalada Muqdisho ka furmay marka xaaladii ugu dambeeyay maxaa ugu dambeeyay halkaas farqadu aad badan ma hasan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa la rabay oo laga dhursugahay dalka Soomaaliya difaaciisa in uu hadda u diyaarinayo oo maamul goboladeeda uu isku yeero oo dalka wada hadal iyo aqoon yahanada la isku yeero oo ciidamo la xareeyo oo asagaba qiray oo ku ceebobo sheegay dalka inay Itoobiya qayb ka mid ah gobolka gada ay qabsatay asaga afkiisa ka qiray oo idaacada Al Arabiya u warma balse waxaad moodaa madaxweynihii markii laga rabay wadanka inuu difaaco qorsho kaluba uu wataa waxa jirta inuu isku diyaariyo horta doorashadiisa waxa ka dhiban doorasho waxa ka dhiban asaga waxa xilkiisa waxa u dhiban hal sano iyo lix bilood asaga u dhiban wixii kale uu soo cunay wuxuu isku diyaarinayaa marka doorasho sisfa uu ku soo noqon laha iyo isku diyaarinaya difaac dal isku ma diyaarinayo maanta maamul goboladeedii oo dani uu ka maqan yahay waxay tagayaan magaalada Muqdisho lafta garan iyo Axmed Badoobe oo xogow midmado ku kala dhaxjiray waliba ninka loo lafta garan aad ay isku ximaayeen maanta iimaan hayaan lafta garan waxaa loo diray taliyaha la yiraahdo taliye shub dhigadan ee islubtaist oo siidina waa lafta garan baa loo diray ninkaasa wax ka soo dhaadhiciyay soo sabay lafta garan iyo Axmedo way iimaan hayaan ninka la yiraahdo qorqor iyo oday kale ee Hirshabe la haysan way ka soo horeeyeen marka laakiin uu maqan yahay ninka la yiraahdo Siciid Cabdullaahi dana uu maqan yahay wax wada hadalana xasan ninka lama sameeyo xitaa sadal soo xirta Siciid Cabdullaahi dana wuxuu cusay dawladda wada hadal ay galaan oo hadan anagu khaldanaahayna la qabto hadii dawladdu naga khaldanaahayna laga qabto xasan wax jawaab ah oo mu unsicilin jawaabtu wuxuu ka dhigayba inuu diyaana iyo mucaaradkii uu toos u maartay ha uu Puntland wuxuu isku dayay in uu burburiyo oo ina diyaano oo ciidamo haysto oo boosaasa dhibaato ka wada oo dhaar daayin qalalaysa abuurahay iyo hadan taliyaha booliska ka dhigay marka si kasaba hadda laakiin qorshe Xasan Sheekh Maxamuud hadda wada aanu soo dhaadhacna marka wuxuu wataa sifadii uu ku soo noqon lahaa gudiga doorashooyinka dalka Soomaaliya Xasan uu kala diray uuna kala dirayba gudi cusub ayuu sameynayaa doorasho gudiga cusub gacantiisa midig rag ah oo asaga saaxiibadii iyo rabaa inuu gudoomiye iyo ku xigeen ooga dhigo wuxuuna rabaa qof iyo cod fadhigan hadda asaga maamul goboladeed isku imaanay afarta maamul goboladeed iyo gobolka Banaadir iyo Xasan shanta ay lixda isku imaanayaan wuxuu rabaa sifadii uu mar kale ku soo noqon lahaa in qof iyo cod horta loo aslixiyo waayo golaha baarlamaanka waxaad weyd qof iyo cod mar bay fariisayn waana ka doodeen qalinkayna soo mariyeen kuwan wuxuu rabaa maamul goboladeed inuu ka ansaxsado kadibna wuxuu rabaa marka inuu saa doorashada Muqdisho kaliya xitaa Muqdisho ay ka dhacdo inuu wuxuu rabaa qof iyo cod laga dhigo sifadii asagu ku soo noqon lahaa marka qof iyo cod uu ka dhigan rabaa gudiga doorashadana wuxuu ka dhigan rabaa gudoomiye ku xigeenba dad uu asagu u wato qorshahaas uu wataa oo hadda uu qalqaalinaya nimankan kale maamul goboladeed marka waxay wataan
horta asay lafta gareen way isku dhacsan yiin lafta gareen kursiga ayuu qool darreen raba markal raba inuu soo noqdo ya axmed oo baba axmed horta lama lahayn uu istaagay axmed xalla uu iska samshan samson uu heystay laakiin hadda markal waa taagan uu dhah wuxuuna raba lacagti aan doorasho ku gali laha iyo in aad ugu qashqashadeen doorashadaas ya iyo raba axmed oo ka saxay hadda markuu asay ma qorshaas wataa lafta gareen wuxuu wataa inuu asagana uu banaanka ka maro doorashadan dawladda korjoog ay ka ahato dhaqaalaha ku bixin ay bixiso oo sawal lafta garaasan xoro inuu isku caanashubo axmed uu xoro inuu isku caanashubo imanka ayuu qorshaas ay wadaan hadii uu ansixiyo u yalo asna kiisa ay ansixiyo oo wato laba qorshe kala wataan xasan wuxuu rabaa qof iyo cod iyo gudiga doorashooyinka asagana dad kuwa qurub cusub la magacaabo rabaa moogtay laakiin xaqiiqeen laga heshiinayaa gudiga doorashooyinka xasan wuxuu rabaa gudi dastuurka sida ku taalo waa gudi heer qaran oo qolo walba iyagu u qabanaya maamul goboleedyada inay doorashada u qabtaan gudigii maxaa ku dhaca doorashada heer qaran maamul goboleedyadu ma ogola sinaba markaad u fiiriso horta uma heshiinayaan sinaba markaad u fiiriso uma heshiinayaan xasana ba waxa weeyaan faras kale u saaran yahay maamul goboleedyana faras kale u saaran yahay ummadda Soomaaliyeedna xasada wuu sii kala gayo qayb ka mid ahna maamul goboleedyada maqanbo sida Puntland oo kale sida Puntland oo magaranaysa ay maamul goboleedyada ugu toogan weynay iyadana meesha ka maqan tahay waxa weeyaan Soomaaliland waa maqan tahay marka qaabkay marka aad isleedahay doorasho way ku wargelaysaa kolay dadka inta badan waxay leeyihiin teenadi baa loo noqon doonaa oo xasan halkaas beesha caalamku hadda ka horbayba sheegtayba ay ku noqon doonaan marka maxaad ka leedahay halkaas horta xasan sheekh maxamuud wuxuu isku bedelay wax la dhaho keligii talis wax la dhaho isku bedelay dowladda xasan sheekh maxamuud ninka ugu sarreeya dablaha ee askariga iyo ninka ugu sarreeya asaga madaxweyne uu ka yahay dhammaan asaga raba shaqada ka sanu qabto oo u taliyo dad kale wax kooda dhiga buul aan shaqaynayn taasna waxay cadayn u tahay qofka keliya talisnimada qorshaha uu wato marka asagu qorshaha uu wato ee keliya talisnimada ee hadda axsaabti kale ee siyaasadana ay kula midaysnayn waddankiina qayb ka mid ah maamul goboleedyo ay maqan yihiin ee asagu uu rabo inuu mar kale uu dib ugu soo laabto asaga ayaa raba inuu ansaxsado balse ma heshiin doonaan inuu fashil uu ku soo dhamaan doona hadii dee asagu uu isleeyahay ansixiyado intan marka lacag uu si kale u siiyo si kale uu ansaxsado waan arkayna laakiin ma suuragelayso oo taa ma dhacayso marka xasan sheekh maxamuud markii aad fiiriso waddanka Soomaaliya wax qorsho uga yaala oo horumaritaankiisa ama kaabayaasha dhaqaalaha ama horumarinta ama difaac qaran kama muuqdo laakiin asaga fikirka maskaxdiisa kagu waxay kaliya waxa weeye inuu qof iyo codna waddanka uu ka dhigo kursigan soo mar kale ugu soo noqon lahaa qorshahaas kaliya ayuu wada abaabulka waxaasu wada qorshahaasna wuxuu kasoo manguuriyey odaygii maalmahan balalahaa wuu bakhtiyey inuu cumar geela uu dhinta lalahaa ee ismaaciil ahaa yuu qorshaha kasoo manguuriyey ciidan warba looyin hadda inuu nool yahay in kale marka waa qorsho ninka kasoo qaaday qorshaha ninka uu kasoo bartay inuu rabaa inuu isku caanashubo waxaan leenahay waddanka Soomaaliya lagama sugayo xasan intuu madaxweynaha ka yahay horumar ay ummada Soomaaliyeed ay ku faraxdo mar lama sugayso aad baad umahadsantahay aad baad umahadsantahay baldanka kale isla su'aashana weydiinay shide balqaabka abuu xasan sheekh maxamuud doorasho qof iyo coda ay ugu suuragelayso iyo maamul goboleedyadan haatan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho isugu imaanaya qaabkay wax ugu suuragelayaa qaabkay wax ugu muuqataa anigu waxay ila muuqataa tallaabooyinka uu xasan qaadayo iyo doorashooyinka Soomaaliya horta xasan wuxuu waa qaar iska tuurnimo wax u suurtagelayna inuu jiri ilamaha sidoo asagu waxuu rabo inay u suurtagelayso ilamaha xasan waaqaca dhabta ee Soomaaliya ka jira muuna wajihin haduu madaxweynuhu uu garwaaqsan lahaa waaqaca dhabta ee ka jira waddada saxdaan u mari lahaa iyo sida ay Soomaaliya tahay u abaari lahaa madaxweynuhu guulo iyo gaari lahaa laakiin madaxweynuhu barnaamijku waa barnaamij uu naftiisa uu khayaali ugu been ugu sheegayo waa madaxweynuhu naftiisa si dhab ah wax uguma sheegayo sida xaqiiqda dhabta waa si loo soo yahay Soomaaliya waa dal burburay waa dal kabitaan u baahan iyo isu taraasul waa dal baartahay maartahay asoo dhan qabyo ah qabyo dal qabyo ah waa sida dal qabyo ah marka u timaado laba wax saddex shay waa inaad iska ilaaliso mid bulshadan colaado ay soo dhaxmartay soo kala yirnowd ee la soo kala walaalaynayo wax dhaxdooda khilaaf keenay inaad iska ilaaliso horta mid waa midaasi midda kale waxa waaye in aad ka shaqayso midnimo ciidan ciidan midaysan dhisma ciidan walaaltinimo leh oo walaalkaana fiirinayn aad u kala eexanin oo wiil kasta oo Soomaaliyeed inuu muwaadin yahay kama aragtay aad welibana kuwa aan reerkaaga ahayn yaal raba inaad moraalka u dhisto ood ayaga soo dhaweysato ood u sheegto wadaniyad iyo walaalnimo Soomaaliyeed inay dhisan qaran ciidan in la dhiso qaran ciidan ciidan difaac oo qaran in la dhiso wuxuu wadaa marka dhageysta ku soo wadaayeen xasan ciidan ma dhisayo qaran ciidan uma socdo
كلا جينا ووضع كلا جيم ويان وحسو كان موضع متى كلا وحواي وإن أتجر وأخسته أود على هذا يا عدو وهر رئيسن سده وياه عدو موضع جرب على سكعت إن كان سكلا جرب حسن عدو كلا جيم بلاد الجيران وما تسمع لنا عدو جثوم الشقي وما تسمع لنا دوشة وعدو يتوب يلا هلنا وعدو هبل فلان هلنا وعدو هبل أنا حتى وضعت عدو ولا جهور تي سيد أربعين سكيت في عندك هو خلدنا هاي سومالي وين صور أحدي أحدينا صور فكرة ده سام وحسكي علنا توبي وقت سومالي وصور أرنيسا دلك سومالي سكو قبسنا هيد أيه كش قينيسا وصو تفي حيد أنت وصو ميدس أنت وصو عدم ميدس أنيسا حسن إلهي بانكو قد أري بشي تنظ بانكو جرا بشي كوبات ee toobii ku soo duushay Soomaaliya oo madaxbanaan dalku waxad gudubtay oo dhul Soomaaliyeed sheegatay sanad ku dhawaad waay sanad hal milyan oo askar ayaa la tabar kara oo komando soo xirfad kasto oo ciidan leh Hassan boqol askari oo maanta tabar soo xiray ma hayno u leeyahay cadawgii nagu soo xad gudubay ka hortayna ma fahantay Hassan wuxuu ku mashquulsan yahay soo noqota bal lacag u sii urursata لكن القرن أدست دل الدفاع تاريخ موسع الحسن حد واحد مقتشر سعمية مرك مقتشر شري واحد اللي عبد الرحمن عبد الشكور يا ورباهين دل هذي عبد الرحمن شكور حوش هاي إن أكور قبان ما مل قبل هذي هذا مقتشر لو غير يو كسر قل قل أيه حير ما مل هذا أرت حمش هاي يا بيري لا واحد فريق أنا هالقد أنا هالقد بسوق جابين لا واحد فريق بس ندير بيري horta baan goleeyay waxaan sheegayaa bid dhamaantiina si sharci darro ku joogtaan oo bid xiligtiin wada dhamaaday axmed hal sano sharci darro ku darsaday lafta gara hal sano sharci darro ku darsaday qorqor hal sano sharci darro ku darsaday isma weydiinin dalkaan sharci malade dal aan sharci lahayn waan walbin doon isku jooga hadana waxa leedahay in waxaan ka hadlaynaa doorasho nin asagii sharci darro ku jooga tiisi maareen la meeshu matalayay aan cadaalad u haynin heer qaran cadaalad uma noqon karo fiiraadi gobolka aad doorasho ka soo qabmayday dadkii ku doortay diiday odayaashaadaba la fariisin siyaasiyadii baad la hadlinow waxa leedahay ana ka qori badan ana maarta ka ciidan badan ana kursi ku fadhiyaad leedahay hadana waxa leedahay ummada Soomaaliyeed guud ahaan ma jahin oo doodiye fagaarayaash baan tagi baad leedahay fiiraadi bal ilaahay baa kugu dhaariyay axmed madobe iyo qorqor iyo labta garan ayaa waxay leeyihiin حسنوا وحن كاره لنا دور شدة قرن سأكون عليه تينينا ثانا ننسوا قل كرمال حمد يقول أربط اسمه لكم ذكر قرقر لفت قرن يقول أيه قرن كيكس بينه وكي علي أصلا لكم ذكر حتى أنا هير قرن بروي نو كهذا هير قرن فرنسي لواد محنو يا فرنسي لواد محنو فرنسي لواد محنو قطعي برضو عير إني أشرع دركو جوه wax waraawe inuu soo yeertay laakiin hal bidayni sheegbiir waxaad ogaataan buuri dawladda federaalka Soomaaliya inaan habeen kasta wixii ka go'ay mudaxileedkeed inaan qorayno tood aan qorayno u joognay laakiin maalin kale bixi doona jir joondabin oo waxba la iska dhageysan doon oo shaad waxa taytalka sharci aad haysto shaqeyn doon wuxuu yiri hal sano iyo lix bilood ayaa xasan u bixsantay bil xalay yaa u hadhay hal sano iyo lix bilood ayaa u hadhay wiiri hadda shirkii madax ku yeero wuxuu leeyahay barnaamij doorashooyinka wax la iska waydiyo mar waxaan sheegay wax la qabanayo ma lahayn niman iyo hawlta is soo saxdaan idinkuna maamuladiin soo sax soo sax dadka khaladka iska soo saxa xasan runta u sheega xasan beena ku taageerina xasan beena horta tootala ku sheegina hana u saacabtumina wax aan shaqeyn doonin ha u sheegina oo hadheena anaga xasan ku darsan anaga xasan wuxuu rabaa adduunka xasan wuxuu ugu nacab yahay xasan lix bilood ku wadhay wuxuu ugu jecel yahay ninkii dhaafar sana ku wadhay shan sana ku wadhay xasan halkaas hadda xasan wuxuu baadhis ku yeedhay madaxdan hal sana ha laygu daro haddadan dawladda laba sana lix bilood wadhay horta bal igidaa hal sana lix bilood hal sana gal ku daro leh waxa hadda laga wada hadlay waxa waaye hal sana iyo hal sana dawladda lagu daro xasan wuxuu taayay madaxweynaha madaxweynaha shan sana noqo shan sana hanna qoto ayu taagan oo sharci ah ya hal sano ku sii darsa shaa is jijiida marka hadda waxaad hadaan saddex sano lix bilood waxa dawladda haye oo halkaas waxa haarnaya laakiin beesha caalamku qabiyo qoraal dhawaan soo saartay ba jiray
أي أشيك تحسن حيث يجب يحمد دولدن وكرنا ماذا وقت دور شقو في عوضة قبطو وحمد نماء أنا ومجيهدنو هذا ما دق بحياش أغالح النهي حين دابك حالنا يسكوكين يرينه لكن مركور صوت هذا هذا أحمدية قرقر وحيو سعودان لفت قرن عنده وحيو سعودان دولدن يلسي حالان بربين وحنا سكو سيفهم هذي لسكو فهم وهم بياش عارف ما لو ذرتي ولا قسبي إلا حسن كو حتى ولا قسبي dalkan dhaqaale male cashuur midaysan male nimankan jooga xalale ayaa dalka lacagsi gacan ku haya airportkan lagu sheegay muqdisho yaa shirkad turkiga haysata ma fahantay meesha xasan dhaqaan waxa ugu ma jiro dalka Soomaaliya dhan dakadaha uu leeyahay dakad cashuur male ahmed oo kismaayo wax kasoo dagaasay iskale dawladda federaalka baasiinta uma goob muqdisho wax kasoo baa dawladda federaalka iskale boosaas butlaan iskale koofur galbeedna waxa kale iska wadaa مدغنا ساسو كلات marka dalkan xasan waxa uu sheeganay waa riyamaamad xasan wax gacan ugu jira male xasan waa inuu garwaaqo horta barti waxay tahay kadib waan miiska hal ku soo laabto waa inuu ogalaado inuu ku fashilmay gabi ahaanba xilki loo igmaday ciidan ma dhisin ciidankii kala diray dhaqaale ma midaynin eer ma artahay amni ma midaynin dal isuma keen uu kala geeyay danni baa laba sano iyo xilki ya afar bilood ka maqan yahay dawladda ugu wada laba sano يا أفر بلاد يونان دولة دنيا لشغين، وانا كم أرمى بيش عارف أنا غاليس، حسن قرش وين اللي جبنا له أنا وكاس، أوزع دوار ترى كان، حسن هو حسن، حسن معناها أو كوبن حسن وكل جي سجية ما، هي حسن وكل جي، وان قرت، أيضا كي بكل جي، سومالي دي بكل جي، دل كي بكل جي، أمدي بكل جي، نقاله بكل جي، سومالي نبي بكل جي. wuxuu sakala geeynin ma jirtaa waan gartay wuxuu sakala geeynin xasan midayaa ma aha midayaa ha ay dambaajinaynaa hay inta sort waan taas waan gartay xasan kala geeyay ayaa la yiraahdo horta ninka hay waa dal xumeeyay hay cali yar nimay dhahan ayaa wuxuu bixiyay dal xumeeyay hay ninkan dal xumeeyay la yiraahdaa lama dhahay wiil dal miday dal miday lama dhaho hay waa dal xumeeyay waa runtii waan gartay aad bu kalimadaas iyo horta iyo يقول هلا حسن دل حماية اللي هداي وحكروا معنا لما جرتوا ماشي أنا وحاب كوه وقال تواسيس إيو دولة دي سيد البا تواسيس إيو يدد أن مجرنا يساي معنا لهين يدد أن كوارت لهين يدد أن كباسي تلهين وقار قربها كل أجسين وحاهم با جلها سريع إيو جلها برلمان كي وحاهم با كوه ذبح وحير با ضد ودنيين وقمن هرت كل شراب مركو مدة سبعة هرت إليها بدالي آمين تبوتي إيو iyo eritrea jabuuti waxay codsatay adeebay ku sumo gol yahay in la dhaxdhaxaadiyo iyada iyo adeebay ku sumo gol yahay eritrea maxaad kala leh way jirtaa arintaasi arintaasi dawladda jabuuti waa ya qaramada midow waraaq u dirtay waxay sheegeen in ayaga iyo eritrea muddo dheer khilaaf uu soo dhaxyaalay laakiin jabuuti ay maanta u diyaarsan tahay in la wada hadlo sharciga caalamiga ah lagu kala baxo sharciga caalamiga ah in lagu kala baxo oo adduun sida wax waxadeeyo dhulka isku haystaan labada dal qaramada madow iyo caalamku inuu ayuu amaqraati ka noqdaan dalalkan dhulba isku haystaan waa Djibouti iyo Eritrea haddana waxaan ma Eritrea ayaa gacanta ku haysa meesha la isku haysto Eritrea gacanta ku haysa aanu malayn laakiin Djibouti waxay leedahay waxay caalamku noo xukumayaan diyaar u nahay waxaan tabanaynaa Eritrea hana laga soo gaaro ayay leedahay dawladda Djibouti soo gala dawladda Djibouti maalmada shalay waxay sheegtay inay wali Ethiopia badii u hayso tikid ayay leedahay chachora ma inay wali u hayso chachora ma chachora waa tawayn tajora soo garantay tajora ma tajora ha door aan moodi haye tajora haye ha wasas tajora soo dikid la ma jirto tikidaas ay soo qoreen tikidaas aan diyaar online Ethiopia ya ana maal gashato لكن ولو حد أن يتوب الجواب وان كلا أنا يتوب يد كذا أنا إلهي ما كنت لا إله وما رح نبكي يا لان مراكب بقصو حرنن ولو حد أن يتوب يا دكذا أنا هينا لكن يتوب ولا قال أي لأن الجواب نص يتوب يا نهار يفشك تدي هذا لو سجد كنا جاهزون حسن وكيف ما لما دي درها هذي وش يعني دي أنا جاوب عيد أود عيدنا لنا هي تقرن قالوا في السنة النبي نحن نقول كوكب سن بس في قعدت annagu bad iyo dhul aan qabsanaa rabnaa wiil cidnana kama baryay nabi qarniga maanta la joogo wuxuu ciidan baa la isku maqoonayaa ciidan baa la isku qabsadaa Itoobiya haday sanadkan qabsan weyday laba kun iyo labaatan afarta bad iyo dhul wadamaan ka qabsanaa haday qabsan weyday dhul u sheegay lama garanay
بريتاني كودا من الصومالي كودا هذي قبسون ويلقد ما قبسناش ويلقد ما قبسناش سال هذا كعيدا بدنته محيي ويلن وهايبر ويل كورنيل أو أسكرية وأسوق فرنت تجيء ياه جانكو هايبر ما فهمت هو أدوك أنا وحشر عيي وحوجي أكل هين هذي سال هذا يجوي ببطة قبسون ويدبر ويلقد ما قبسناش يدبر ويلقد ما قبسناش حسنا حسن منو هاي حسن معه عمره بكفكرة يا حن عمره بكفكرة يا مركب ماشي وكرس جامبرز كوفر يا أديات بو ماتي يا هيدا وضيال برامج كن فاقدات دائما هاي نكون جنانة دينا إنتي ندودن بقول كل مدونة متكلم لنا مدا وحنا دكتور تيجي ناسي دا أيوة نبتقلي